xafladeenii inaan gudagalno oo aan furanno waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada soomaaliyeed ee reer columbus ohio ee xafladan caawa nagala soo qayb gashay sida quruxda badan ee sharafta leh ee wanaagga badan leh ay waqtigooda noogu soo hureen aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ma garanaysaa arrimaha saxaafadda mediaha sida s n t v oo nagala joogto deeqa sona iyo sidoo kale siyaad salmaan saciid iyo sidoo kale bashiir taajir oo nagala jooga ayaguna nagala jooga somali cable waxaan leeyahay aad iyo aad yaa u mahadsan tihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay oo meesha nagala soo qayb galay waan u mahadcelinayaa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa qabanqaabayaashii agaasimayaashii isku soo dubariday xafladan quruxda badan leh ilaahay ka sokow ayaga ayaa ku mahadsan marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oon ka cudurdaarinaynaa waqtiga yar waxaana codsanaynaa in qof walba oo hadlaha oo hadlaya uu waqtigiisa aad iyo aad noogu soo koobo isagoo tixgelinaya waqtiga nagu yar iyo codsigeenna haddana waxaan mikrofoon kusoo dhaweynayaa haddaan idhaahdo madaxweynaha kulley waa lala yaabaya laakiin guddoomiyaha jaaliyadda columbus ohio xasan dheer ayaan waxaan leeyahay kusoo dhawo stageka adigoo waqtiga noo ilaalinaya salaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan iraxiim waxaan runtii ku faraxsanahay mararka qaarkood marka xafladaha la yimaado qofna isagoo boor inaad ku noqotaad ka baqaysaa qaarna waxa weeyaan waxay kuu tahay caawa dhan inaad faraxsanaato marka caawa aniga xafladan runtii waxay ii tahay special sababti waxa weeye waxaan soo dhowaynayaa ninka dadka soomaaliyeed ugu jecel yahay adduunka oo leh maxay cabdullaahi farmaajo marka anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda waxaan leeyahay prime minister maxaa cabdullaahi soo dhowow columbus dadkan meeshaan yimidna uma aysan imaanin wax kaleta inay ku taageeraan oo ku support ku siiyaan bay kugu yimaadeen runtiina waxaan ugu mahadnaqayaa dadka dhallinyarada oo ayaguna shirkan abaabulay oo isu kaaya keenay oo mar walbaba dadaala oo hawshan oo kala qabta waxaan anigu caawa meeshan u istaaga hadal badan inaan idhaahdo ma rabo waxaan rabaa inaan idhaahdo waddanka soomaaliya shan waan ognahay waqtigu dagaal ku soo jiray waan ognahay dhibaatada ummadda soomaaliyeed ku dhacday waynu aragnaa maanta dhibaatada ummadda soomaaliyeed haysata soomaaliduna maanta waxay u baahan tahay runtii qof la tijaabiyey baa wanaagsan adduunka marka shaqo lagu siinayo qofka waxaa lagu weydiiyaa resumeygaagaa lagu weydiiyaa waxaa lagu weydiiyaa waxyaa ka soo shaqaysa maxaa cabdullaahi meeshu ka soo shaqeeyeyna waynu naqaanaa waxa uu qabtayna waynu naqaanaa marka uma baahnin qof aan la aqoonin inaynu hadda testigarayno sidaa daraaddeed baan caawa u imid inaan la shaqeeyo maxaa cabdullaahi oo taageerno haddaanu nahay reer ohio aan garab istaagno anugu waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo cadaaladdu axbaabul karaam dadku way qancinaysaa ummadda waxaa la rabaa soomaaliya dhul bara ballaaran oo khayraadkiisu uu badan yahay bay leeyihiin dadka soomaalidana waa isku hal jinse waanu isku hal luqada waanu isku hal diina dhibaato kaloo jirta lama arko waxay u baahan tahay hogaan caadila ee hogaamiya hadday hogaan caadil oo hogaamiya ay hesho xaqiiqadana waxaa axbaabul karaam in lagu guulaysanayo in soomaaliya dhibka ay ku jirtay inay ka baxdo maxamed cabdullaahi marka waxaan rajaynaynaa uuna yahayna ilaahayna aan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noqdo hoggaankii ka saari lahaa dhibaatadaas ummadda soomaaliyeed sidii aan u dhadhaminay lixdii bilood oo uu joogay lixdii bilood oo uu hoggaankaasi hayay sidii looga dareemay soomaaliya saxansaxadii nabadeed saxansaxadii walaaltinimo saxansaxadii qiimaha lahayd sidii looga dareemay yaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in ilaahay hoggaankan isagana u dhiibo asaguna istiqaamiya toosnaanna ilaahay ku siiyo dhibaatada soomaaliyana inuu ilaahay kaga saaraan ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala nebigu calayhi salaatu wasalaam imaamka wanaagsan axbaabul karaam waa imaamku waa inuu yahay raxiim waa inuu yahay qof naxariis badan waa inuu noqdaa ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi caaisha waxay leedahay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam allaahuma man wallaa min umri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim ilaahu ummaddayda qofkii amarkeeda tawaliya ee haddana dhiba ilaahu isagana dhib buu yidhi wuxuu kaloo nebigan haddayi waman wallaa min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi ilaahu ummaddayda nin ka mid ah oo amarkooda hogaamiya oo u dhimriya ummaddaydaasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahayow u dhimri buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay marka maxamed cabdullaahi
maalmihi muqdisho uu joogay waxyaabuhu qabta waxaa ka mid ahayd niman curyaamiin oo dhibaataysan yaa waxaa loogu sheekaya waxaa booska idinka qaadahayo meeshaan idinka bixinahayo nin hadda ra-iisul wasaare laga dhigaa idinka saarahayo cuqdadiyo colaad bay qaadeen laakiin maysan arkin laakiin markii ay arkeen ka bacdi oo ayagii naftigooda uu bil u qoray oo nolosha ay ku sugnaayeen uu wax ka bedelay waxay dareemeen walaalayaal in markaa isaga ah uu yahay axad ummadda soomaaliyeed si cadaalad ah walaaltinimo ah ugu camal falahayo sidaa darteed marka walaalayaal isbeddel weyn bay soomaaliya waagaa yeelatay waxaadna ogaataa maxamed cabdullah aan la hadlahayaa ummadda soomaaliyeed xaqiiqatan hogaamiyaal badan baa soo maray laakiin min raas casir ilaa raas kaambooni wa xataa soomaalidu gobollada ay degta xataa etoobiya waa allaha ka dhigee waa qofka keliya oon isdhihi karo ummaddaasi way ku qanacday qalbi ahaan aad bay ugu qanceen haddana waxaad ogaataa dhibka ummadda soomaaliya hadda haya dhibaatada ummadda soomaaliya hadda haysa qalbi ahaan qofka keliya ay xoogaa niyad ahaanta ku hayaan oo isdhihi karaan haddii allah subxaanahu wa tacaala hogaan buu idinkaga dhigo wuu idinka saari karaa dhibkaa isagaa ummaddana si cadaaladu wax ugu qaybin karaa waxaan isleeyahay waa maxamed cabdullaahi farmaajo marka arrinka isaga maxamed marka arrintaa ha ogaado ummadda soomaaliyeed in badan oo ka mid inay isaga ku jiifto ha ogaado maadaama lagu jiifo nin lagu seexdo waa seexan bay soomaalida tiraahdaa inuu hadda weydiiyo yidhaahda waxaan jeclahay inaan mas-uul noqdana mas-uuliyadda qofka hadduu xafiid yahay caliim uu yaho arrintan oo xikmaddeeda uu leeyahay waa loo dhiibayaa sidii nabiyullaahi yuusuf calayhi salaatu wasalaam masar markii la arkay macnaha masar markii uu qabtay waxyaabihii waxaa ka mid ahaa magaalada masar la yidhahda dhibaato badan baa soo martay 7 sano abaaraha ku soo socotay yaa ka bixin kara markii la yidhi waxaa loo arkay markaas nabiyullaahi yuusuf wuxuu yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim waxaad iga dhigtaa buu yidhi khasaa'inta aniga ii dhiib buu yidhi maamulka isagaa maxaa yeelay aniga xafiid ah buu yidhi waan kuu xifdinhayaa ummadda maalkeeda cuni mahaya jeebkana ku shuban mahayuu yidhi laakiin waa deeqsiinhayaa caliimna waan ahay oo sida loo maamulo waan aqaanaa buu yidhi maadaama aan isleenahay maxamed cabdullaahi farmaajo ammaano aan ku naqaanay haddana aan ku naqaanay bulshada soomaaliyeed intii yareed maadaama aan tajribaynay waxaan aaminsannahay inuu caliim ku yahay xaaladda soomaaliya lidaa sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed iyo intanada halkan joogtaba aanu garab istaagno aanu taageerno arrinka isaga ilaahayna aan u barinna subxaana wa tacaala in ilaahay uu ku guuleeyo subxaana wa tacaala kelimaadkayga marka intaasaan leeyahay idinkuna intaasaan idin leeyahay soomaali weyna intaasaan ugu jiraa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waxaan markana rabaa stajka inaan u yeero gabar ka mid a gabdhaha soomaaliyeed oo runtii lagu tilmaamo afmaalka ama agwaaniinta gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa safiir tusmo kolley magaceeda sidaan ka garanayno tusmo waxa weeyaan waa magac wax tusaalaynaya waxayna noo tirin doontaa baraambur oo kolley baraamburada gabdhuhu tiriyaan ah waana sugaanta kolley qaybta ay gabdhuhu kuleeyihin baa umalaynaya inkastoo waayahanba gabayadii xataa gabdhuhu nagu qabsadeen waxaan leeyahay safiyo ku soo dhowo stajka mikrofoonka idinkana waxaan iga codsanayaa inaad igula soo dhoweysaan sacab iyo moral safiyo ku soo dhowo stajka annagoo aad iyo aad kugu mahad celinayna dhudhuniyo lixaad wada jiru kala dhantalaye darbaxooyinku kugu dhuftaan dhaxanka goyne dhallankaaga goortu lushe sharafta ka dhamo dhabbii wuxuu kugu ridaa dhamacda hostile wax ka dhigan dhibaatooyinkee inagu dhafene dhankastaba dhacdada yaab kaliyo dhabar jabka muuqda dhambaaladan iswada dhaafay iyo dibadda lo dhoofay dadweynaha la dhuraye harlada laga dhammaynayo waxaan dhaxanta celin baa jiro kudha dhammayne dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hostala
دقالها جنبيون معدن ديجا لوادي نمن باو صوتي ديديو صوت على شداي صومالاي دلي شادو وادغا ديجي تدين كادون كيني غبيو دقا شادي وكادت كي دور سنا دور تايمل داراني إنك سوي قحوتي ودكتيه لما داقالين هبليه دعلا قادن شيري قوية داقان كي دامي الذي بي رقونا دينا كارعين دو قودا يدا يهي وديك لاغداد شي كما دي دي إيسان هدانا وادلا دالاتين كما دي دي إيسان هدانا وادلا دالاتين دلي عين تواد وذاقبتان منايس دانتان كودما تكاف ديري يودم عراسا سيد دنيا وغدي يغي قربا وبد كان لدوب شي ربا ديفت بحيه انتو دوم الله قالكو دلكو دا ورونا كولي دقاح يا قوتاني اني قو وحي دعا يغي وحي لا صدافي صومالي عدبات دا كوتيني وامد دوم عويني صومالي عدبات دا كوتيني وامد دوم عويني سيدي عالان كالودالي يبي دقرتو تقنيدي سيدي عالان كالودالي يبي دقرتو تقنيدي دا كفاركي يابكي بان دبانكا استاي اسكو سو دوانتي هدي دقر لا موضايو والله اسكو دارتايو دينا عبام القوستي الله إليه دبا موقاتيو دايقاقيو يابي الله إليه دبا موقاتيو دايقاقيو يابي إذن كايس دمايو عركي عناي داشيني دفن دافكي إذن كايس دمايو عركي عناي داشيني مليانات داشين باد حبال كغادا قغديني قميستانا مديري حدو دعان تاسو جيرو مرلاباد حدو إذن ديبسادو كما ديقايساني حدو إذن ديبسادو كما ديقايساني دانك يوغو عبالتاي كمارا دارناو بوجيدا حدي كلمر كي دعان توي ديما توي ميدو روح روح دبسديان وچيرين عيبي وادي بلشوي ما انت داوضا سيدا انو داقناهاي سيدا انو داقناهاي سيدا
رب العالمين حمد عباده الشاكرين الذاكرين حمدا يوافي نعم الله علينا ويكافئ مزيده، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وربض المهايو كلي دتك يجبر علمادي يا حسن قدومية ورسو كوبي لك وحان ربع لبك كلمة كلية إن شاء الله تعالى يرحب رسول كحديث حكوله صلى الله عليه وسلم: الجماعة رحمة والفرقة عذاب. هدان سومالنا حديث كاس كليا نغفلا اسكو ما شلا رحمة الإله يا سود دقيش فرقة كالتقيدنا عذاب سود دقاي مركا وحان مهدو علينا يا دادك سوقا من قابي فدقان قرح لبضن وحان سود وينينا رئيس الوزارين هوري محمد عبد الله فرماجو أنا كلي أنا كوكيلة بلشيلة مقالة كولومبوس waxaa joogtano ay caadano ah in nin kasta noo yimaado annaga aan soo dhawayna dad dhexdhexaadannaha qolo aan la jirno male qoladii soomaali hoggaankeeda wada soomaali meel xunay maraysaa ilaahay waxaan aga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu hoggaanka si fiican ugu toosiyo maxamed cabdullaahi farmaajana waxaan u malaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala quluubta og laakiin aniga ka sharif cali waxaan ku filayaa biidni illaahi tacaala نبي موسى قبدي نحيتر يا أبت استأجره إن من استأجرت القوي الأمين أبو إجارة من كان يتر محمك إجارتا من كان ونن قوية والشقدي يقامه آمن نويه ساسا نفلا إنويه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا كوربا أنا وأخرنا يوح مالنا أنا وإسكا أخرنا يوحا وإرن مالكو قرنا وصوماليا ayaa waxaan ku arkay saddex eray oo aad ii soo jiitay oo waxa weeyaan tilmaamahaya waaqica ummadda soomaaliyeed maanta ay ku jirto oo nin soomaaliyeed uu qoray maybe inuu dadka meesha fadhiya uu yahay. waxa uu ninkaasi markaa uu ku cabiray saddexdaas eray saddex arrimood oo mas-uuliyadda waxa weeye ummadda taabanaysa. waxa uu yidhi: xil waxaan ka quustaa markii xoolo loo diraayo, xal waxaan ka quustaa markii xoog wax lagu doono, waxaan xeelad waayaa markaan doqon la xaajoodo. markaan erayadaas markaan arkay ayaan aad iyo aad waxa weeye u jeclaaday anigana waxa weeyahan dhowr erey oo kale aan ku sii daray oo aniga jeebkayga inta damaanaha iska leh laakiin intaa nin kale soomaaliyeed baa iska leh anna marka waxaan ku sii daray oo xaalku uu noqdo xidan xiita xeer iyo fandhaal soor u xalanaysa meel cidlaa waxa weeye nin uu iska un maaragtay waxa weeye madax baan ahay wax allaali wuxuu madax u yahayna lamaba garanayo waddankii wa dad kale maamulay oo xaalku uu noqdo xidan xiito xeer iyo fanaal soor u xalanaysa xal ma hayna oo xaalkeennu waa inaan xakawda goynaa inaan wax dilli unbaa inaga soo adhigo keliyeed xabaddana waa inaan ku xaroodanaay qoriga ninkii wato un macnaha xaruuriga xaaraamigaana waa inaan waxa weeyahan u marxabaynaay ninba ninku ka qancaa daran yahay inbaa la daba rucelinaya oo dadkii macnaha dadkii meel loo wato lama garanayo. xikmaddana waxa weeye waxaynu xamaga haynaay xikmaddana waxaan haynaa xamaga wixii xikmad ruuxii sheega waxa weeyahan qufl seera seera unba waxa weeye lagu dhufanaya
حاجي المركا دو حال كأنه حرب النقوم واي حبشتنا دواينا حمر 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 جاي سام سما أنت أصلا كسر قبل جبينة وحن كسر قبل جبينة يعودن بيسا من نماذج أمد الصومالي والمقدس وهل أصلح هل بير أو حاويان هل الأولية هاي قبل وحاويان وضع كرتا إن تدكم معمول إيه النظام أي سمايستان سيدا حتى بس عطا ميرها قاركوت كس عطا أما سيترتي لكن من نماذج الصومالية ننكست أمدح كنقنا هايانا وإن وقادة إن المقدس تهي حوان ميرا لوشتري حقا لأذي على قيلة وحاسي والرواية دي فيلن أمد وحاوي إنت يسون من يسون سيسو عنا هي وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله ما شاء الله شيخ مختار هذه هذه يوم ما تسيها هي أن كنتي واحد هذه حكمة ولا يوم ما ظلها لي أن مركنا واحد ربع هرتين هنا أنك أنا هرت وين كم هذا إني أن سيدا أدوه بستين حش مدلة واحد إنك قعد سنة سيدا يسيل ميدا هنا أدوه بستين قوة بقى هل دوننا هذه هذه أنك كم هذا إني أتاس أن واحد ربع مركنا هنا هرتين أنك أنا إبراهيم دار شاكية أو آه أضياشة دقن كم قالوا كولومبوس هاي أضياشة هو وين كم هذا إبراهيم كسلو ميكروفون كم بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك أبوه الرئيس وحام مهد لغياء للي يرانيه قبله نوسه تقليه إنه هل كان حفلة بان قروه البضل لإيسو أبا بولان وآد يا آد أن أبو فرح سنهي مرك الله بعضنا وحام ربائنا مهد لغو تدوينها كسو قيب قلي سوء قرب استهاجي ولكن بري المنيستر كي غراء محمد عبد الله فرماج أريد هذا كسوق عبد الدورو وأيوه وحوقا نصير درع يقول أعضو الشيخ مختار اللي وحجي مركا وحان شيء لهاي هدي ديني تهي هدي تهي هذا البو شيخ مختار اللي وريني لكن أنا جا وحنا كنت ذالي أنا ورقت أنت اللي يسوع صارم تحسبه وكنت ذالي وحنا ربع حفلة تروح يكون صعب صن تهاي ولكن محمد عبد الله فرماجو سوء نوين تيسة أيك فارس تهاي سيدات كيبو الرين وشيعين وحنا لا يهاي محمد عبد الله فرماجو كسر نوين مقالة كولومبوس وأنا كسرت وينينا أنا جا أورير كولومبوس أيده عاورير كولومبوس أنت بدن أي ماشان فديان أنت بدن لا يكون مغ أنت كلا لا يكون مغي هين هو لك لا ديار بالوية هاي دبلت كان عاور ماشان كده عايد ماشات كان هذه واس كلا وحنا كور جيني يا إن شاء الله سير أمانت يكون عيسو وحنا ملايين يا نبا وعمري برهبلو صون نغطي ماشان محاد كهشي مركز سوري ونيهو ماشان وحان كبرتي وحان الوليقي اللابي مركز حد عنيق وحان ليه وحان ليه وحان كسب اللعنة هاي دولة وناك هذه اما قود قبر بيتكي مضح دك ايه تاسان ولي كسب اللعنة هاي إن شاء الله إني نوصل نغطنا ورجينينا إلهي حديثا كبرينا أعطينا واقو قرب تاغلنا هاي من اللي يرأي وسياسة كجرو ومن سبوي سوق بتاعت هاي حداري مدالي وسود دادال بدكو لدين بو قبايس النغاني لسود دادال أعطينا واقو قرب تاغلنا هاي وما حصلتهين مرلبات بدكي مان شرفت له ولكن محمد عبد الله فرماجو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان سيدو كلا عن ربا مركن انا ويهرو وحان الوچو غاسقنا قدوميه هراء قبل كدل قدود دولديكو والقاركا ها عبد القادر المسلات صوفي وحان عطسنا يا انا لسو الويسان نسقنا مكروفون كسروا بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحد البعض مستعجل سلو أنت رأى سركورة
ra-iisul wasaare waa cabdullaahi farmaajo ayaan usoo istaagay iyo wixii aan ku kaabi karo gobogaalnimo iyo dadnimo kale ah inaan ku garab istaago. Ra-iisul wasaare waa kufuu dhaweynaya xabar markii dalka aad joogtay oo howlaha lagu dhex jiray gacanta midig baan ahaa howlihii iyaga ahaa ee lagu dhex jiray wasiirka arrimaha gudaha ee anagaas wada shaqaynayn ninkii dhinta allaa naxariisto abdilkuur ninkaas oo hawsha gacan midig asaga ku lahaa iyo waxqabadkaadi number two maalintii kambaala la tegay oo hawshii la maqlay in arrintii si kale u dhacday qaab darro kale ku timid interesse kale yimaadeen go-aan waxaan ku gaarnay aniga isagu caawa iga hooseeya beeka sheegmay dalkana afka u dhacay waa inuu isxasilay go-aan baan ku wada gaarnay ilaahay baan ku dhahay dalka inuu afka u dhacay marka horta saasaan xogaal u ahayn dalkiina u joognay hal mar baan marka xilka i wareejinta la samaynayay meeshii madaxtooyada ayaan isku go-aan qaadnay sharif iyo cabdilqaas iyo asigoo fadhiyaan sharif iyo sharif axmed sharif xasan waxaan isku go-aan qaadnay aragti aniga adiga intaasay ahayd iyo marar kaloo xaflado kale ah waxaan rabaa marka inaan halqodo arrinta uga noqdo dalka shaqsi daacada u baahan yahay adigana ifimaala laga arka waan rabnaa nin saana suga howlaha anigu waxaan la baxay magacyo badan markaan waddankaa joogay xogogaal xeel dheera xogogaal ah dadka la baxay baan ku jira un ka mid ahaa xogogaalna dalka ka maantana wax badan ka tari karaa meeshii keliya marka waxaan rabaa inuu uga faa'idaysto madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya inuu meeshan baaq uga diro oo ah dalku wuxuu u baahan yahay dib heshiisiin ma dhicin intii aan soo marnay shirkii khaayra horeeye kiika jabuuti ku xiji kii etoobiya ku xiji intaasoo shir isdaba jooga mid walba xilal baa lagu raadsanayay xilalkaana lagu diriraeyay dib heshiisiin dhacdana ma jirin waxaan rabnaa maanta wakhti yeeroo haray inuu madaxweynuhu uga faa'idaysto dalkaa dib heshiisiin farmaajo oo maanta aan rabo inaan garab istaago hawshaan oo maantay usoo istaagay aan ku garab istaago waxaan ka bilaawno baxasha halkaas dariiqaas dib heshiisiinta dadka laysu dumo ninkay xil raadsaa maanta wax weyn usoma kordhin absolute xil wax weyn usoma kordhin xil raadsa ama xildhibaanda ama wasiirda ama madaxweynede wallahi inuu usoo kordhin intii howlahaas la soo hayay inta la igu yeero wasiir ama xildhibaan aniguna aan markaas aan diido walaayaalo maya maanta ma noqonayo arrinta gobolka galgaduud lay dhiibeena sababaa jirta ayaan u qabtay oo caalamka faraha kula jireen ragay dhibaatay in meesha laga geysto magaca saasaan u qaada waxaan rabaa inaan u sheego marka dalku dib heshiisiin buu baahanyahay nin xil doonaya uma baahna farmaajo waxaa ku dhacay dal aan u bislayn wanaag oo baalka u bislayn muxuu ahay isqaqabsi iyo wax badan ka jiraan oo daacadnimo la yimid maanta waxaa loo baahan yahay wax badanaa laga soo gudbeen daacadnimadaadii iyo wanaagii meeshii aan ku wada noqono wasalaamu calaykum wax wanaagsan haddana balkarada laga saara dhinaca siyaasadda haddana iyo gabdhaha markan waxaan u yeerayaa gabar soomaaliyeed oo ah madaxa iskutaga ururada afrikaanka ee columbus ohio waa runtii waa wax weyn weeye waa gabar madaxa dhinaca siyaasadda ayaan haddana u wareegnay dhinacii gabayadii baraanburadii suugaantii waa ka nimid khadro maxamed shire waxaan leeyahay soo dhawow ku soo dhawo mikrofoonka sacab iyo mara kugula soo dhawey waa ku faraxsanaa inay yihiin gabdhihii baan dhanka siyaasadda ugu yeerinaa maxaa yeelay buraanburkii markaa naga dhegaysan weydeen gabay baa xataa u gudubnay marka hurday oo ka toos waa ka daalinay xataa gabay baan ku nidi marka markaan siyaasadaan u wada tegaynaa saasaan isleeyahay gabdhoo ma igu raxsantay waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu horeyn waxaan mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyay xafladan quruxda badan oo taageerada ah rag iyo dumarba
waxaan salaamayaa oo uga mahadcelinayaa Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kaloo salaamayaa hogaamiyaasha jaaliyadda iyo madaxda iyo odayaasha dhaqameedyada iyo gabdhaha iyo ragga iyo dumarka marwooyinka iyo mudanayaasha kulligiin waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi caawa doorkii gabdhaha laymaba soo istaajin doorkii siyaasadda la ii soo istaajiyey. Waa walaashaydaas gabayday waa ku mahadsan tahay inay ragga baraarujiso oo tiraahda gabaygii xataa waxba idinkugu teeshay idinkugu sheegayna, laakiin aan isla aragna bal hurdayo ka toos meeshayna gaarsiinayso. Waxaan leeyahay Soomaali maxaa hor yaalla maanta, Soomaali maxay u baahan tahay, Soomaali xaggee taagan tahay, Soomaali xaggee taallaa, qarannimadeennii, dowladnimadeennii, sharafkeennii, nidaamkii, kala dambeyntii, isjeclaantii, Soomaalinimadii iyo ugu dambeyn xornimadeennii, intaba su'aal baa ku jirta. Maxaan iska weydiin karnaa, maxaa laga qaban karaa, maxaa wax looga qaban waayey, maxaana hor yaalla? Waxay ila tahay intaasoo dhan waxay ku soo arooraan hal meel. Waxaa wax looga qaban karaa, waxaa wax lagu gaari karaa, waxaa dhibaatada looga bixi karaa. Isku duubni, dadkii maanta oo dhan hadlayeenna waa ku celcelinayeen inay isku duubni iyo walaalow iyo isku soo noqosho iyo dib heshiisiin intaba inaan u baahannaa. Horta maxaan ka heshiinaynaa, maxaan ku kala tagnay, maxaana dhex yaalla, ma dhirta iyo geedahana dhex yaalla, midabkii waa iskugu egnahay, afkii waa wada leenahay, hal diin baan aaminsannahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxaa annaga isu kala fogfogaynaynaa? Hal tuulo maxaan rabnaa dhexdeena ugu dhufanno u qaybinayna? Hal magaalaa waxaan rabnaa inaan u yeerno dhowr gobol inay ka kooban tahay? 10 kilomitra waxaan kala dejinaynaa, waxaan u yeerinaa gobollo ugu kala yeerinaa. Intaan tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada maaragtay nidaam qabyaalad ku salaysan, intaan kuwaas daaficin oo xuduudda tuulooyinka daaficin, xuduudaheennii oo dhan baa gacanteena ka baxay. Intaan ku maqannahay reer hebel halkaanay degan yihiin, halkan yaa loo soo dhaafin nidaamkii iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii loo baahnaa inay qarannimadeenna ku soo noqoto oo nidaam iyo horumar caalamka maanta laga gaaray aan kula socono, ayaan waxaan dib ugu noqonnay inaan midhaahnan sharci waxaan samaysannay annaga aan annaga dhexdeenna isku kala qoqobayno. Oo nidaamkii qabyaaladda ahaa ayaa waxaan leenahay waa nidaam maaragtay nidaam goboleysi fiican oo federalism ahoo damaqarsina ma gaarsiin doono. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu inay dib u baraarugto, waxa ka maqan inay garato waxay yihiin, waxay ku imaan karaan, baddeennii ma joogto, berigeennii ma joogo. Hadda waxaa isweydiinaynaa baddii Kenya maxkamad bay nala tagtay, ma annagaa geyna maxkamadda mise ayadaana geysa? Waa inaan isweydiinay dad madaxa Soomaaliyeed ah oo qaranka hogaamiyaalka ah oo ummaddii ka warsugaysa ayaa maanta waxay isku daafacayeen. Baddaa maxaan uga dacwoonaynaa? Annagaaba iska leh, maxaana loogu qabsanayaa? Hadda gacantaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Gacantayda anaa iskale ma laygu qabsan karo? Haddii laygu qabsadana ma ka garbixi karo? Waa gacantayda, inay gacantayda taa unbaan joogayaa, maxkamad ma geynaya aniga badda Soomaaliyeed. Waxaa jira birigii Soomaaliyeed waa sidii oo kale u dayacayaan. Kenya baddii way qaadatay, wixii nooga soo noqdana Ilaahay baa u leenahay. Waxay ila tahay inay noo keeni karo hogaamiye daacad ah, hogaamiye meel istaaga oo yiraahda dalkayga iyo dadkayga u dhimanaya oo shacbigiisuna daba istaago. Maxaa yeelay in la tanaasulo oo shaqsiga hogaamiyaha ah ama qofka madaxda ah ama madaxweynaha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, wasiir ha ahaado, xubin baarlamaan ka tirsan ha ahaado, in uu ka tanaasulo waxa shaqsigiisa uu rabo oo uu u tanaasulo waxa qaranka iyo dadkiisa iyo ummaddiisa ay u baahan tahay, waxa dalkiisa u baahan yahay. Marka intaan ka helayna hogaamiyeyaal tanaasulaya, waxay ila tahay weli inaan baadin reynay ama furaheyna aan goobayn. Haddaan ku soo noqdo hogaamiyaha noocaas oo aan raadinayno, aan islahayn Soomaali maba ku jiro, Soomaali way u dhammaatay, Soomaali dhammaatay. Waxaan ognahay oo aan muran ka taagnayn, markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la magacaabay Prime Minister loo magacaabay, asagoo ah
nin shiishada siyaasadda Soomaaliyeed aan laga aqoonin ama warlord aan lahayn. In fact dalkaba aan joogin intii Soomaaliya dhibaatadu ka dhacday ee hoggaamiyenimada uu muujiyey, hal adeega uu muujiyey, daacadnimada uu muujiyey, in qarankii Soomaaliya dad iyo dal ay u maqan yihiin. Saasaa intaas labadaas waa laga garan karaa. Waxaa mar walba maskaxdeeda kusoo dhacda hees mar walba la qaadi jiray, waxaa dhihi jiray waa su-aal daaweyne dalka ayaa iska leh. Ilaa hadda su-aashaas jawaab ma u haynaa. Yaa iskale dalka, annagaa iskale, qof kastuu wuxuu leeyahy annagaa iskale, laakiin annaga yaawa aniga ma lahaan karaa maaragtay waxyaalihii dalka inaan lahaado dabeecadihii ama karakteristikiskii maygu dhan yihiin mayga muuqdaan. Marka way jawaabayaan maaragtay abwaaniintii tiriyeyaaska waxay leeyihiin ninka daafacayaale oo dhiigga kii ku daadshaale kaas su-aalba kama taagno. Waa mahadsan tahay walaasheen qadro, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa markana inaan u yeero dhinacii gabdhaha waa ka soo dhammaanay, markan dhinaca culimmada ayaa u gudbaynaa. Waxaanala joogaa sheekh weyn oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio. Haddaye waxaan idhi imaamkii, laakiin imaamkii labaad ayuu ahaa, imaamkii koowaad ee masjidka Ibn Taymiyah, sheekh Aadan sheekh Cabdulle. Waxaa leeyahay ku soo dhawo mikrofoonka fadli, tafadal. اللهi تaعaaلى وbarakaatه. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa waad maqlaysaan codkaygu inuusan caadi ahayn, ogaa erga baa iska jira. Waxaan rabaa walaalayaal inaan hadalkayga aada u soo ururiyo, wakhti badanna dadku way fadhiyeen. Bani aadamkuna sida dabciyan ilaahay uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala, inta uu wax dhagaysan karo waa wax maxduuda weeye. Hadday marka ka bataan wixii, waxaa laga yaabaa in uu wixii weyneyn waayo ay istirtiraan oo midba midkii ka dambeeyey uu tirtiro. Waxaan rabaa insha allahu tacaala walaalayaal hadalkayga inaan ku soo koobo keliya saddex qodob. Waxa igu dambeeyana aan ka dhigo kilib yar oo gabay ah oo telefoonka iigu jiro, inaan rabaa inaad in dhegaysiiyo insha allahu aan ku khatimo. Waxa horay u dhici jiray ma harmalayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan nahay ummad walaalo ah oo sidii horey loo tilmaamay wax walba wadaaga. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la waayay markii dib loo taariikheeyey wax aysan wadaagin. Abtirka way wadaagaan, afkana way wadaagaan, iyo luqadda, diintana way wadaagaan, dalkana way wadaagaan, dhaqanka iyo caadaadkana way wadaagaan. Intaa iyada ah waxaa weeye waa arrin mujmacun calayhi ah oo la isku raacsan yahay, qof diidi karana ma jiro. Sidaa iyadoo ay tahay ayaa waxa weeye maanta waxaan maraynaa markii la yidhaahdo caalamka ama dowladaha adduunka ka jira halbeeg qiyaas ha la sameeyo dadka xagga dhibaatada, hadday noqoto qax, colaad, dhimasho, dhaawac, cudur, dadka ugu horreeya waaya markii la yidhaahdo lambarka koowaad baan soo galnaa. Waa xaqiiqo jirta wey. Mayga ah inaan ummadda niyad jabiyo oo qof jiran haddii mar walba boogihiisa uu lasii taataabto uu niyad jabaa dabcan, laakiin waxay iga tahay inaan ogaano war horta ummad ahaan xaggeen joognaa. Ma sidaan baan ahayn oo ab iyo isir aan ahaan jirnay, mase sidaan si ka bedelan baan ahaan jirna? Waa inaan taariikhdeenni akhrinno, waa inaan akhrinnaa dadkii naga horreeyey oo dowladnimada iyo qarannimada ummaddan u keenay iyo meeshii ay adduunyada uga jireen, taariikhdoodii waa inaan dib u raacno weeye. Ummadda sidaas marka cudurka ugu dhacay maxay maanta u baahan tahay? Ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan u baahanahay xal. Sidaan kuma jiri karno. Haddaan sidaan ku jirnana inaan baaba'ayno shaki qadcan shaki la'aan weeye. Dalkayagii hadda annagoo arkaynaa la googoynayaa, khayraadkayagii bad iyo berriba waa la boobayaa indhahayagaa shanta. Dowlad goboleedyo iyo waxaa naloo kala jarjaray waxa la yidhaahda state annagu ma aanan wadan, waa naloo keenay.
مرحلتها هذا والغفر حشي مرحلتها كحيد توحي نقطي وحال يري بارلمان كي صوماليا وحو أنسحيي قديقة حدودها إيه صوماليا كفر صدر إلهي ما ندين كل دارين يا لبقى ولو صوماليا وحدود لولي قلنا مقشين ورسال لقوك لوغانيا نافكي هل كان قلن كورا داقي نافكي عريقا هل كان داقي ساعات كورا دين عانو افتاقي وحا مركا لوغو تلقالي دقال وليقي انا دمان بانا لوغو تلقالي وليقي مرد ماني بلادو حدود لبدا انتو لحدودو كلايال خيق راعي راقا ساحن حدودو كلايال دادو لالا او استعال او اسكو بحجرو حكتي حيالا وحا سمحانا قد بكرنا ولا ليال حنجعلنا ان ادسو فهم وحنا وجد بيرنا هنا حل رادنا حلكو حاجة كبل لوضع حلكو كبل لوضع اسبدل اسبدل تغيير بلغة عربي قالوا إله إلهي عز وجل آية القرآن وقاعدة وقرآن كسكريم كم إذا أنا عندك يسنو قال تعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلهي عز وجل أمد مدوري وما بدله حالات أي كجرتين كما بدلوا هذي برواقاهي وما بدلوا خسر إلى أيه أي بدلان نفتو ده وحالات دي أيه أي كجرين خير كهاي بدلان هذي الشر يدبات كجران سيدا عن مانتا نهينا حالات دول إلى أي بدلان وانا كبدلان إلهي سيدا كما بدلوا وأرن إلهي وقويي وقرآن وقاعد وصنة ربانية اسم بدل يسمنا وريجيش وفير سنة هذه الأسعار أحواش يا دبات أحواش حن وحا كان أعمال حن هي أفعال حن وضد كوي سميين أحواش أحفعاش حن ما كان يجنا وحا كان قلوب حن أصل كنا ماشى قفك ابن آدم كو كما ولا هذا ما كدن توا قلبي قوي سيدان شو بدلناه؟ شو بدل كوحو قبل وضاقف كفردقة؟ كلي كلي قا شو بدل هرت؟ واحد كوحجي سا قويس كاقة كوحجي قوري كاقة واحد كوحجي سا أسرى هذا كوحجي كدي من أوحاوة الدولة هذا مقشان وقويس قويس كان اللغو داري إيوه أسرى أسرى اللغو سيداري وي قفك الشخص جو اسبدل سؤال مع ربع رجع ماشى فدي عاونا ويدي هم سؤال انت هذا إلى أكتاي حرير كإذن كده هاي الرجع يدمر بواسو عشان حرير كإذن كده هاي أذن كيا رب عز وجل واسله وحوه الرجال وقيا سعدون كيا رب جي حرير كده هاي واصل هذا ورقف والبوع السويدي عاو سؤال صلاة سيد كتحي متو كتا وسؤال هدا تكتت سيد تكتا إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر يضع يا فول حمدي منكر كبر ريب تقفكو مركو صلاة سيدة تاي أجوك تيو دنبي جي مع سيدة يضع كإلاليسو سيدة درتيت بي علمدو دهن المها تودو بجيرها لغو أمرو تبنى هلوغو قراعو رجع نصو جيستو صلاة الصبح وجودا بيس يا مساجد كنتو كذي رجعوا يا وينك كنتو كذي قبله وحن لا يه ولا ليال إن أنا سبد الله دوني نوحن كم تشري كرنو برجبال ورب يجوري جاكي يرير كاكي يعرور تادي مسؤولية تادي أنت هاد كهيسا قبله وناكسن أو قيمة بدن أو جيلل سو ساري وناكسن بنوكنا أو نكانا يو أنا ما قول شيء كرنا لكن waxay iga tahay xusuusin nin baa wuxuu u yimid boqor ah oo dal xukumay ayaa lugeeyo socod dheer galay uu daalay markuu aad u daalay oo daalka iyo lugti dhibaatadeedii ogaaday ayuu intuu yimid buu wuxuu amray madaxda dadka suuradiisii baarlamaanka wuxuu yiri mamlakadayda iyo boqortooyadeeda dhulka ay ku hareereysan tahay oo dhan waxaad ku gogoshaan harag buush oo kale ah buush waagaa lama aqoonsoodari iyo xoog lama garanayno
si aanba qof daalaba loo arkinba wuu xanaaqay oo caatifad baa ka tanbadatay. Mustashaariintiisii iyo dadkii la taliyayaalka u ahaa qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen, boqorow, saa intaad yeeli lahayd adiga aan kuu tolna kaba buush ah oo markaa dhulka ku socoto dhulka kaa celiya adiga aan kuu solno, adiga haddaad isbeddesho ummaddan way isbeddeli. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa qofka fardiga ah keligii. Maasha allah, shaqaada sheekh cabdulle aad iyo aad ayuu umahadsan yahay arrintii eryadiisii muhiimadda lahaa ee quruxda badnaa noo soo jeediyey iyo weliba gobolkii sugaal cabdulle cumar noo daba dhigay. Waxaan leeyahay runtii waa wax aad iyo aad u qiiro leh, waan u mahadcelinayaa. Waxaan idinku ammaanayaa runtii reer Columbus Ohio inta xafladda joogta aad iyo aad sida adaabta leh ee aad quruxda badan leh aad u fadhisaan oo ku ammaanantihiin. Waa inaan markiin idin mahadceliyey, maanta dhaadaa ina canaananayay. Markana waxaan rabaa inaan u yeero dhinaca dhallinyarada, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada activistka ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdilcasiis Xaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooyinka Columbus Ohio, dhammaantiin marti sharifta, waxa weeye dhan meesha odayaal iyo maaragtay maamooyin iyo bahallahayay. Marka dee doorkii dhallinyarada inaan qaadano waanu waajib, maadaama meesha caawa lagu taageerayo aabihii dhallinyarada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah xaqiiqdii nin dhallinyaro Soomaaliyeed ay muujisay waxqabadkiisii aan ku muujinay hadal ficil weliba la dhihi karo waa u dhimanay. Faxmaan Cabdulaahi Farmaajo, haddana dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuu dhimanay. Haddana meesha yar baan dirayaa oo meel kasta ay ku nooshahay dhallinyarada Soomaaliyeed aan u dirayo anoo maaragtay usoo marinahaya aaladda meel kasta nooc kasta ha noqotee oo ah dhallinyaroy maanta 2016 doorashada dhacaysa labalaba ma gasho Muqdisho. Heer waxaan gaarsiinay oo dhallinyaradu gaarsiisay in qof gaari wataa aysan Muqdisho mari karinin ilaa uu wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sawirkiisa mooye oo odayaal waaweyn oo Muqdisho ku nool, odayaal waaweyn oo maaragtay madax ka ahaa ay ilaa idaacadaha ka dhaheen maaragtay Muqdisho anoo ku dhashay ayaa la igu qasbay in Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sawirkiisa qaato. Waxaa la dhihi karaa xaqiiqdii kalgacayl gooni ah iyo dhalasho gooni ah anoo kumaanaan rabin Farmaajo. Waxaan ku dooranay cadaaladda, naxariista iyo ammaanada uu noo sheegay iyo waxa weliba ummadda Soomaaliyeed uu muujiyey. Marka maasikan aan soo dirayo waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin waxa weeye inaan fadhiga ka kacno, inaan maanta aan u istaagno sidii qof nabadbaadin kara. Qof dambe oo aanu ku tijaabinayna waa dhammaatay. Qofkaan soo tijaabinay waxaan nin saaxiibka wuxuu ii sheegay Muqdisho maalinka doorashada ku dhacaysay wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya booliska waxay dhahayeen haddaa rabtaan isbaarada laynka daayo maxaa Cabdulaahi Farmaajo doorta. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan dooranay, ase aan garab taagannahay hiili hoon oo la garab taagannahay. Waana gacan weyn oo siinayna aad ilaahidmo masajkan dhallinyarada Soomaaliya meel kasta ku nooshiin degmooyinka tuulooyinka. Waxaan dhihi lahaa maasa u dirayaa qaas ahaan dhallinyarada Muqdisho ku nool, kuwa maart gobollada Soomaaliya ku nool, kuwa ku nool maxaa la yidhahdaa tuulooyinka ku nool, meel kasta ku nool yihiin, runtii man hadda waxaan malaynayaa cadweli qaalin iyo deeqsini waa yaqaanaan niman etoobiyaana oo ku nool meesha as-ababa oo wallahi waxay ugu dhaheen magacooda sheegi karaa Maxamed iyo ragina waa inaa xabashiga barataan amaariya. Haddii inaa baranin Soomaaliya ku noqoshayn kama lahan, heerkaasaan maraynaa. Nin maarata aada markaa aragtaa ka yaqasoonaysa lafarisan karin baa stagekaasaan maraynaa. Marka balba kuraged baa Soomaaliya tiraahdaa, waxaan baahnaa inaa istaagno oo garab istaagno ninkaas dhihi karno waxa uu qaban karaa. Waan maxaa Cabdulaahi Farmaajo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku leenahay aanan ku hadlay codka dhallinyarada hiili ho kula galab taaranahay noolow wax kastana waa diyaar ba kun. Wasalaamu calay waa mahadsantihin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ninka dhallinyarada ah ee taageerada xoogga leh u muujiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana u taagan inuu qabto xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya 2016-ka. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa. Markana waxaan rabaa inaan u yeero nin culimada ka mid ah ee nagu yimid dhanka westiga oo lagu magacaabo kolley waa ragga culimada westiga, masaajidda westiga ka mid ah,
lagu magacaabo sheekh horseedna. bismillah. sheekhna waa la igu yeeray, waxaanan u malayn xasan dheere mar dhaweed wuxuu yidhi culimmadu ha ka joogaan siyaasadda. marka annaguna waxaan leenahay ha nalaga joojiyo siyaasi ay dowladaha dariska wataan, ha naloo keeno maxamed farmaajo kale. markaas waan ku sheekh aadan baa aada wuxuu uga hadlay salaada lagu booriyey qodobkaa waan boorinayaa. marka nin soomaaliyeed baa lagu yidhi war salaada tuko, markaasuu yidhi qur-aan ma aqaano. markaasaa la yidhi quluballe birabilfalaq iyo birbinaas haddaad taqaana ku tuko, oo inta haddaan aqaano maan dugsi qur-aan furtuu yidhi. marka waxaan leeyahay intaa kadib kaftanka waa loo baahan yahay. su-aal baan ku bilaabay ah, bulshadu sideedaba goormay arax jabku ku dhacaa? waxaa la yidhaha bulshadu waxay arax jabtaa marka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka ummaddu ummaddaasi waxay diin iyo dhaqan iyo xadaarad lahaayeen iyo luqad ay ku guuldaraystaan inay u gudbiyaan jiilka ku xiga. ummaddu markay sidaa noqoto, marka waxaa ka luma jiilka kale meeqaamka noloshaa ka luma, halbeegaa ka luma, haykalka ay wax ku dhirariyaan ay ku miisaamaan. haweenkii iyo caruurta hanqarmiisoon waayay laasqoobay haraadkee aan xanaanada haysan madaxweyne u hiisho haradiyeed dhir ku taalliyo hareerii jubbaland hadhyaannu rabnaaye lugahooye gargaare carruurtu ay ku adaaqdo annana waannu hubnaayo hagran maysi dalkaage na hogaami iroga yimid maxamed cabdulaahi farmaajo ee ah inaynu taageero taageeradu uu maxamed cabdulaahi looga baahan yahay haddaynu nahay reer columbus maxaydka maisweydiinna ma vood baynu siinayna ilama aha. waxa uu rabi inoo sheegaya wuxuu inooga baahan yahay af iyo adin iyo adduunyo inaynu ku taageero hadal inaynu ku taageero in lagama baahna iyo durbaan iyo mashxarad aynu u garaacno oose taaha lagu baraarugo
talabaad ee arinta kale ee aan doonayaa inaan taabto ku dheeraan maayo hadalka shaksiyad haddaad doonaysaan maxaan cabdullaahi dawo ninka halkaa fadhiya aragtidiisu dee waad garanaysaan bal umalaynayaa magaciisana waa maxaan cabdullaahi farmaajo waxqabadkiisa haddaad doonaysaan muddadii yareyne uu xukunka hayay ummadda soomaaliyeed hogaaminayay halkii uu dhigay ee uu gaarsiiyey waad garanaysaa intaasaa inagaga filan waxqabadkiisa muddo yar oo kooban meeshii uu wax dhigay waynuu muuqataa maskaxdeennana waa ku qurmaysaa taarikhdeena gelaysa waxaynu wada ognaa wey intaa markaa kusii dheeraan maayo haddaan caawo dhan ammaano ama aan wax ka sheego ama aan idhaahdo waa nin halyeeya waa nin sidana waxba u kordhin mayso waxa uu yahay unbuu la joogaa soomaaliya horteedana la tegaya markana waxaan soo dhaweynaynaa aan u yeeraynaa kolley magaalada aan joogno waxa weeyaan waa columbus ohio waxaa inala joogaa nin ka socda siriga columbus ohio waad wada garanaysaan waxaan u yeerayaa cabdulkheyr soofe oo siriga ka socda nooguna soo dhaweyn doonaa mudane maxamed cabdullahi farmaajo statka isaguna wixii ugu aadan iyo raahdiisa ka odhan doona ila soo dhaweeya sacabka ugu taageera fadlan assalaamu calaykum sharaf weyn bay ii tahay aada baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan qiimaha badan qayb ka ahaada caawa waa gebagabadii anaa ugu dambeeya anigana idinku dheerayn mayo sidaad la socotaan waxaa jira toddobaadka soomaalida la yidhaahdo the somali week oo uu degmadu ansixisay golaha degmada iyo duqa magaaladaba ay qalinka ku duugeen waa toddobaadka ugu dambeeya bisha june iyo maxaa la yidhahdaa maalmo dhowr maalmood ugu horeeya waad garanaysaan waa maalmihii xornimada barnaamijyo kalena waa lagu soo beegaa caawa marka waxaan rabnaa proposition inaan u gudbiyo city-ga aan ugu magacdarayna maalinka tayo ka warrama haddaan sidaan idhaahno mise waxaan idhahdaa maalinka farmaajo tayo waxaa igu maqaala inay runtahayna u badan tahay gabar reer columbus nin reer columbus ah qoys reer columbus ah ayaa gabari u dhalatay gabadhii waxaa loo bixiyaa la yidhi ma garanaysaan tayo baa loo bixiyaa la yidhi gabba iyaduna ka warrama marka waxaa jira marka siyaasadda iyo laga hadlayo meeshay ohio aado ayuu waddanka maraykankuna aadaa waad maqasheen soo ma aha ohio meeshay u codayso nin aan ohio u codayn madaxweyne ma noqdo maraykanka columbusna caasimaddii weeyaan waa sidaasoo kale marka waxaan leenahay meesha soomaalida ohio ay aado iyo siyaasigii soomaaliya oo ay u codayso soomaalida reer ohio siyaasigaas ayaa noqonaya madaxweynaha soo sidaas ma aha haddaba marka shaki kuma jiro in aada loogu hanweyn yahay farmaajo xiriir gaar ahaan u leenahay saaxiib dhow baan nahay infactor farmaajo waa reer buffalo magaalada buffalo meyerka meyer brown wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo the new american initiative does that sound familiar dadkii kala telinayay oo uu soo gaaray oo xogta ka siiyey baana ka mid aha aniga marka sanadkan intii labada bilood ugu dambeysay hadda waxaa jira xafiis la yidhaahdo office of the new american initiative o n a baa la yidhaahdaa si joogtaha oo la talinaa wuxuu laga koobiyeeyey exactly xafiiskayga marka salaantiirin naga gaarsiiyo mayor brown of buffalo new yorkna waa rajeynaya haddii aalidmo mudan ayaa la mar weyen waa daasheen waa daahdeen waxaad caawa dhan sugayseen martidii qiimaha badnayd maamuuska lahayd
miisaanka weyn lahayd caawa nala joogtay cid kalena maahana waad garanaysaa. Kahor intaanan mudanaha aan soo dhaweynin ayaa waxaan rabaa, waxaan dhegaysanayay khudbadihii dadkii hadlay, markii aan dhegaysto culimmadii iyo abwaankii, bal gabadhii ka warrama gabaygii yaanaydi ka hoos bixina gabadha magaceedi ma xasuusitaan, tusmo baa la yidhi, soo ma ahayn, bal haddaba ka warrama tusma oo u cadaynaysa taayo soo cajaayib maaha. Mid waliba midka kale waa ka darnaa, waa ka xikmad badnaa, waa ka qiimo badan hadalkiisa xikmadda iyo nuxurka. Markaad eegto dadka soomaalida marka waa dad sidaas u caqli badan, sidaas u xikmad badan, sidaas u suugaan badan. Haddaba marka haddii aad iska dhaadhicin lahayd ama aad isa su-aali lahayd quality-ga iyo dadnimada iyo wadaninimada iyo qiiraha iyo damiirka wanaagsan ee soomaalida aan leenahay, haddii aad su-aal iska gelin lahayd oo dhihi lahayd malaha waa nagala fiican yahay, bal dib u fakir, waxaan nahay dadka dadka ugu wanaagsan mudanayaalay mar weyn, hal mar ila istaaga ii wada istaaga, gacanna igu siiya inaad ila soo dhaweysaan mudane, waad garanaysaan madaxweynaha mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. بسم الله الرحمن الرحيم مدنيال يمروين وحان نكو سلام سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii allah mahad leh oo caawa suurtageliyey inaan halkan isugu imaano annagoo naf nagu jirto oo caafimaad qabna oo hay ah oo damiir soomaalinimo inagu jirto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga iyo intii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan oo aan lagu kala harin oo qof walba oo Soomaali oo magaaladan jooga oo damiir leh u caawa reerkiisii iyo caruurtiisii iyo gurigiisii uu uga soo tegay inuu caawa halkaa nagala soo qayb galo. Marka guddigaas weliba abaabul laisugu imaanay ma ahayn guddiga, barnaamijkan caawa waxaa la yidhaahdaa qaaraan qarannimo, macnaheedu ay tahay fundraising loo sameynayay xisbiga Tayo iyo 2016 qaaraan qarannimo waa ka hadli doonaa macnaha iyo ujeeddada iyo siday ku timid, laakiin waxaan leeyahay guddigaas dadkii la shaqeeyey ajar iyo xasanaad Allah haynu siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacab weynaha Soomaaliyeed oo caawa halkan isugu yimid, dumar iyo rag leh, rag odayaal ah oo muxtarim halkan fadhiyaan uu ka mid yahay xildhibaan hadda xildhibaan ka ah Soomaaliya oo xildhibaan Boor uu yiraahdo wasiiradeedii qiimaha lahaana ka mid ahaa. Waad mahadsan tihiin imaatinkaa timaadeen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo kulligiinba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xaaskayga oo mar walba garabkay taagan Zeynab Cabdimacalin, weli siyaasiinta way iga baran la'yihiin inay xaasaskooda u mahadceliyaan, laakiin maray tahay waa baran doonaa. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo nin dhalinyaro ah oo ka yimid North Dakota, Minnesota halkaas ka sii jirta, wuxuu soo raacay diyaarad inuu caawa halkan nagala soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo aad abaabusheen. Waa nin dhalinyaro ah, waxaan yahay Cabdifataax Sheekh Cali, Sheekh Cali Wajiis, inaad maqashe waa taqaanaan sheekha weyn oo caanka ah, waa wiil yaroo 26 jira. Waxaan rabaa hadda ma arko, waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo, waxaa laga yaabaa inuu banaanka aaday, waa kaas ninkaas dhalinyarada ah wey, kheyr Allah ku siiyo, wuxuu uga yimid kheyr Allah ku siiyo, waa xishoonaya, waa aragtaan, waa nin wanaagsan wey,
wuxuu uga yimid sibotokota uu diyaarad u soo qaatay $400 inuu caawada kala soo qaybgalo halkaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan idinka codsanayaa inaad ku dayataa ninkaas dhallinyarada ah Soomaalinimadiisa iyo wanaaggiisa iyo damiirkiisa. Waxaan rabaa arrin naxdin leh yaa ka dhacday Soomaaliya. Nin dhallinyaro ah oo dhowaan xildhibaan noqday yaa baabuur lagu qarxiyey oo geeriyooday, allah u naxariisto, marxuum cabdullaahi xuseen maxamuud, allah u naxariisto, cabdullaahi baantuulaha siiyo. Waxaa kale oo isna lagu dilay xamar shalay nin dhallinyaro ahaa oo xafiiskeenna ka shaqayn jiray, haddana ka shaqaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la oran jiray Saciid Cali Saalax, allah u naxariisto. Walaalayaal, macnaha iyo ujeedada ka dambaysa caawa xafladan aan ugu magac darnay qaran qaran. Qaran qaran waxay ka bilaabatay 5 June bishii la soo dhaafay 2015 magaalada Minneapolis, Minnesota. Dhallinyaraa is abaabushay, way casumeen, waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan ku caawino oo aan kaala shaqayno 2016 hadduu damac kugu jiro. Magaca loo bixiyey wuxuu ahaa qaaraan qaran. Marka caawana halkanaan joognaa insha allah asbuucyada soo socday, bilaha soo socdayna magaalo walba oo Soomaali ay joogto yaan rabnaa inaan tagno oo aan qaaraan qaran aan barmood garayno. Sababtana wax kale ma aha, waxaan doonaynaa ummadda inaan ku kicinno, ummadda inaan abaabulno, damiirkii Soomaali weli waa nool yahay. Intaanoo qofa caawa isugu timid meesha, haddii lidii damiirkii Soomaali waa dhintay, anigu waxaan aaminsanahay weli waa nool yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la abaabulo, in la isweydiiyo. Election walboo dhaca, election walboo dhaca waxay ku dambaysaa muddo yar kabacdi dowladii timaada in la cambaareeyo ama in la calaacalo. Maxaa u calaacalaysaan? Maxaase loo cambaareynaya haddaydan ka qaybgelin? Qaaraan qaran macnaheedu waxa weeye inaan dadka kicinno, aan abaabulno, aan ka shaqeyno in laga bilaabo 2016 wixii ka dambeeyey qof walbo Soomaali ah uu istaago dalkiisa iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed, oo aad ka shaqaysaan election walba oo aad qayb ka noqotaan oo aad lacag ku bixisaan oo aad ka qayb gashaan idinka naftigiina. Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi waxaan rabaa naftigiina inaan ka qayb galo. Waa loo baahan yahay inaad ka qayb gasho. Qof walbana waxaa la rabaa inuu ka qayb galo, hadduu cod bixinayo, hadduu lacag bixinayo, iyo hadduu usoo istaagayo in xaalad Soomaaliya wax ka bedelo ee foosho xun. Maxaa yeelay waa mas-uuliyadna waa saaran, wey waa waajibaadna waa saaran. Haddaan doonayno Soomaaliya inay hagaagto, maalin walba in lagu hadlaya maaha qof shaqsi ah oo la sugo qofkii guuleysta oo aad kor ka fiirsataan. Maxaa kor uga fiirsanaysaan? Waxbaa ku leedihiin? Waxaa cadina wax ku leedihiin? Qofkii hadlaya wax waa cambaaraynaysaan, waa caayaysaan. Haddaan waxba ku lahayn maaska aamustaan? Qaaraan qaran dadkan kicinayna waa kacdoon ummadda Soomaaliyeed. Aan doonayno inaan tusno inay dalka leeyihiin, inaan dalkan lagaa lahayn. Waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan Soomaali tusno inay isku tashadaan, Soomaali kalsoonideedi inay soo noqoto, idinkaa iskale dalkan ha sugina dowlado kale inay idin dhisaan, inay nabadgelyo idin keenaan, ha sugina idinkaa iskale dalkaas. Dal walba ummadda iskale yaa nabadgelyada u keenta, dhisata, wax walba u qabata. Marnaba ha sugina in bannaanka inta lidin kaga yimaado oo ladiin dhiso oo jidadka ladiin habeeyo oo aad tagtaan idinkoo boorsooyinkiina wata. Xaaraan wey, ma dhacayso taas. Haddaydan u dhiman, haddaydan u dhiidin, cid idinkaga shaqaynaysa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye inaan isku tashano. Qof walbo Soomaali ah qaaraan qaran wuxuu ka shaqaynayaa inaan dadka ku baraarujino in la isku tashado, kalsoonidii iyo damiirkii Soomaalinimada ay soo noqoto. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan mideyno siyaasiyiinta aan sii kala jeeda oo kala danaha badan
inaan isu keenno aan dhahno war meeshaan dal ma jiro, dalkii waa burburay, siyaasad laga shaqeeya meeshaan ma taallo. Waxaa loo baahan yahay in horta dalkii la dhiso, aasaaskii loo jeexo, foundationka la sameeyo. Inta laga gaarayo waxyaabahan yaryarkaa meesha laga saaro. Waxaan doonaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaan isu keenno oo aan mideenno, markaan mideenno inaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay midoobaan. Taas weeye tan dalka lagu dhisi karo oo keliya. Waxaan rabnaa inaan diyaarin dhalinyarada Soomaaliyeed. Ninka dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan ka hadlayay nin qiimo lahu ahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed weli waa nool yihiin. Waxaan doonaynaa inaan u diyaarinno annaga bacdama aan nahay generationkii hore u batay, inaan u diyaarinno dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay noqdaan hormoodkii iyo hoggaankii maanta. Biri ma ah hoggaanka maanta idinka iskale Soomaaliya, dhalinyarada iskale. Waddan aan dhalinyaro lahayn waddan ma aha. Waddan walba oo gobonimo gaaray, waddan walba oo horumar gaaray, waxaa ka shaqeeya dhalinyaro. Waa taqaanaan Israa'iilkii. Obama waxaa meesha geeyay White House-ku waa dhalinyaro. Dal aan dhalinyaradiisa soo jeedin dal ma aha. Waxaan doonaynaa qaaraan qaran inaan dhalinyarada kicinno oo aan ku baraarujinno inay midoobaan, inay jiritaankooda ummadnimo ay soo celiyaan, inay u dhintaan dalkooda. Waxaan idin leenahay dhalinyaro, naba give up, xaquusanina dalka Soomaaliya idinku idin sugayaa. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradu fursadda ay leeyihiin waa 2016. Haddaad fursadda 2016 ay idin seegto, ogaada dhalinyaro 2017 fursad idinma taallo. ma xasuustaan markii aan baarlamaanka hortegay oo aan iri markii aan musharaxa ahaa oo aan iri markaan xildhibaanada la hadlayay, go'aanka aad qaadataan maalinta isniinta ah, maalinta talaadada ma soo celin doontaan? Waxaad kala dooranaysaan maaha siyaasiyiin tartamaye, waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran. Maanta fursad dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad haystaan fursadda 2016. Hadday idin dhaafto 2016 fursadda ah, 2017 idin soo noqon mayso fursaddaas. Haddaba waxaa jira dhaqan xumo dhanka siyaasadda ah oo aan qabno oo cilada ilaan intaas burburkeenna aan soo burburaynay iskama burburayn, ciladaa jiray. Dhaqan xumada waxay tahay nin baa wuxuu iska raadinayaa geesinimo, wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa inuu issoo sharaxo uu dadnimo iska raadiyo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo xafiiskaas inaan u ordo madaxweyne inaan noqdo. Dadku waxay leeyihiin waa fiican tahay orod, waxaa laga yaabaa inuu yahay warnimo iyo lacag ha la siiyey. Marka waxay jawaabtu tahay war madaxweyne u ordaysaay adaa oo lacag haysteen, nin madaxweyne rabo oo lacag haysan muxuu yahay? Waa dhaqanka Soomaalida wey. Hadduu qofku jago raadinayo waxay iska qiyaasayaan isaga inuu lacag haysto. Haddaba dalkan aan ku dhaqannahay oo saas aad ugu qurxoon tihiin oo sida wanaagsan idiin soo dhoweeyey, ama Yurub ha ahaado ama Ameerika ha ahaado, waxyaabaha wanaagsan inaan ka barnaa loo baahan yahay. Waxyaabaha wanaagsan sameeyaan wuxuu yahay candidate-kooda. Hadduu madaxweyne u ordaayo, hadduu senator u ordaayo, hadduu congressman u ordaayo, ogaada wuxuu rabaa in dadkiisa ay lacag siiyaan. Dadku ku soo dhexdhacaa idinkoo kale wax u aruuriya, idinkoo kale wax siiya. Markaasuu ninkii wuxuu noqdaa senator ama madaxweyne noqdaa. Waa inaan kaga dayana marka qofka candidate-ka ah ama qofka siyaasiga ah, haddii aad aragta inuu wanaagsan yahay, ku bixiya lacag, ha ururin lacag, raadso lacag, keenso. Laba arrimood jirtaan, rabaa inaan ku daro marka arrintaas oo dadka aqoonyahanada ah iyo dadka caamada ah oo aan aqoonta lahayn ay isaga mid yihiin. Waxay isaga mid yihiin dadka aqoonta leh. Waxay ogyihiin qofkii election aadaya inuu u baahan yahay dhaqaale, qofka caamada ah waxba garanayn isna waa ogyahay. Waxa kale oo labadooda isaga mid yihiin oo aan rajaynayn qofka aqoonyahanka inuu uga fiican yahay qofka aqoonyahanka ah. Haddaa weydiiso xaggee dhaqaale laga helaya, wuxuu ku leeyahay waa inaad ka raadsato dowlad heblaayo. Kan caamadana wuxuu ku leeyahay
هذا رأيي أنا بشرح نقطه دولة هبلاية كراكسو بقل كاسو حب العود مارك دوان بقل خوف سياسي للي هي وحراكسو أو دولة كراكسو عن صومالي هاي أوش شيء دوان يبلعت بقل كاس واجي عرته مشرحين في أردن قف والبو وكنت لقلاي صومالي ده وكيه لكاروه كين بقاتي ساسو كروها 2009 جبوتي الالكشن كده عين ساسو أها أفر سنة أفر تين سنة ودم بيسي يا دت كوار إيران مركز أقف والبو مرادة دور دور العكس يسا وهذا قد حموه يا مرك وين عم بدلوا إيه الكر هذا من الدولة kale dhaqaale ma ah maalin baanin oday oo professional oo weerniyo maxamedow dadka waa ku baahan yahay ma tartanta orodid waxaan ku yirniyo waxaan ku yirniyo waa ordayay dhaqaale loo baahan yahay wuxuu dhaqaale ma ka raacsan dowlad buu in sheegay dowlad buu kamida waxaan ku yirniyo dowladintaada ii dirin waadiga ila tartan gale adiga 200 ma ka heli kara war 200 ma ku raaku siin karaa waxa ay marka hadaan 200 siin karto kun ka ma rabeen hadaan helin dad adiga oo kala aad u fara badan idinka ma dowlad kale u baahanahay oo lacag aan ka raadsanay maxay tahay marka waxa way awoodeeni ma aragno awoodeeni ya ilaahay naga qaado qofkii isagoo lacag haya oo wax ku siin karo oo dalkiisa u istaagi kara iyo wuxuu rabaa dowlad kale oo dowlada kale haday ku siiso warqad cad saana ku yaala ay wax kugu qorto soo dalka wax kuma laha marka ma dowlad lacag bilaash buu siinaysa ma jirtaa warqadan cad yaa u dhigaysa kaasi kugu qoraysa hadda waa waxa leedahay ninkan maxaa ka hadlaysan maya ninkan dadka lagu shaqeeya dadkaad u dirtay shalay oo aad tii wax ka raadso lagu shaqeeya ninkaas arin baan raa marka arin baan raa in la wadaago marka arin yaan rabaa in la wadaago halkaan waxa ku hayaa jeegan waa 20 doolar ku taala 20 doolar iyo magacayga waxa jeegan ii soo diray qof Mareykan aan Soomaali ahayn waa qof aan islaan ahayn ma aqaan cadaan iyo madow iyo wuxuu yahay warqadii ay soo raacisay marka kaafirin baa la yahay warqadii ay soo raacisay warqadda waxa ku taala sababta lacagtan ay siisay marka 20 dollar ani 20 kan dollar wuxuu yahay 20 kun dollar ka raaw ku sheegay maxay yeelay qoftan Soomaali waxba kuma laha laakiin waxay leedahay way kan xaaladda Soomaaliya ku jirto annagana waa fiirsanaynaa waxa laga yaabaa in aynan waxba aysan noo ahayn wax ka dhacay war maaliga ah meeshii ku dhinteen markabkii qaar dadkii ka mid ah waa badbaadin karay laakiin waxaa la yiri meeshan lama istaagi karo haddii la istaago burcadbadeed yaa dadka qabsanaya marka indhaheen waxaan ku arkaynay tiri soomaalidii qaar oo sii dhimanaya qaarna ay dhinteenba markaasaa isweydiiyey tiro dalkan muxuu yahay intaas oo qof ay u carareyso meesha aadayaana waa cadan ogaada meel fog maaha oo meesha hadda laga soo qaxay waxaan baaraytay soomaaliya marka xaaladeeda iyo waxay ku jirtay iyo waxay ku sugan tahay maaray waxay ii soo baxday tir dal qani ah inuu yahay laakiin dadkiisu ay ka cararayaan waxa ugu wacanna wax kale maaha waa hogaamin dal hogaamin u baahan laakiin kheyraad iyo wax walba leh waxay fiirisay marka madaxda iyo mas-uuliyiinta soo maray waxay tiri marka waxaan kuu dhiirigelinayaa markaan akhriyay St. Cloud newspaper ka soo baxay Minneapolis markaan tagay Maldoway yaa waxaa la weydiiyey su'aal ah ma u ordaysaa madaxweynaha dadkii aan la kulmayay mayorkii iyo city council-kii iyo dadkii magaalada deganaa markaas waxaan ku yiri waxaan u ordayaa madaxweynaha hadaan dhaqaale helo meeshaas ay ka aragtay markaas $20 isoo dirtay soomaali badan oo akhriyana danka mala waxay leeyihin ninkan sal hasgeeye meesha ama dowlad dowladda liii sheegaya ha ka doonto wax
marka waxyaabaha waxay ii sheegtay aan soo qabannay marka sababaha ii siisay marka wax badan ku jira xitaa waxay ku dartay dib u heshiisiinta iyo constitutionka oo meeshaan uu ila fadhiyo boolow oo runtii hawl fiican qabtay arrimaha constitutionka iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo dib u heshiisiinta maxaa yeelay wuxuu ahaa waxay ku shaqayn jireen nairobi weligood xabar ma imaanin ama soomaaliya ma imaanin hawsha sweedada u dhaafaya iyagaa yaqaan maasha allah marka walaalayaalow marka walaalayaalow marka dib baan u soo celinay mushahari aan u qornay ma rumaysanaysaan dadkii dastuurka qoraya mushahari aan u qornay awal waxay joogeen nairobi gudahankeenna waxaan ii ma bixi kartaan annagaa noo shaqaysaan uma shaqaysaan ummado ajnabi ah dastuurka annagaa noo qortaan waa idinla fiirinaynaa waa idinkala shaqaynaynaa mushahari aan u qornay kolley markaan soo tagana ugu dambeysa ma aqaan meelay ka baxeen meeshaan u socday waxa weeye ma ah dastuurka iyo howlahaas iyo mushahare aan bixinay maaha anigu waxaan u socday runtii oo runtii istaagay oo meesheedii aan ka dhaqaaqin markaan ka soo tegay wax ka badan oo meesheedii ku istaagay maxay yihiin marka waxaan rabay aniga in la helo dowlad aan khiraaf lahayn in dowlad quality iyo xula oo taya leh waxaan rabay dowlad wada tashi leh oo wada shaqayn leh oo tanaasul leh wakaale wadada igu yeera waxaan ka baqayaa inay igu maseeraan wadada marka waxaan meeshaan u socday oo istaagtay waxay ahayd dowlad midaysan baarlamaan iyo xukuumad midaysan ee baarlamaan iyo xukuumad iyo siyaasiyiin kale oo banaanka taagan oo midaysan oo aan istusno waddankan inaan loo baahayn laga wada shaqeeyo muddo koobanna waddankan dhibaatada aan ka saarno markii intaas laisla helo meeshaan u socda waxay ahayd inaan helno shacabka soomaaliyeed iyo dowladdu inay kontraad ama heshiis galaan way la socotaan in heshiis sida hadda caawa idin hortaagin oo kale in la galo heshiis ama kontraad kontraaddaas maxay tahay dowladdu inay keento ammaano wixii hays ummadda ay u hayso ammaano ay tahay cadaaladii inay ka shaqayso dowladda ayaa dhayd markaa halkaa idinku yimid ammaanadan wax ka taabtay arrin igu dhacday oo aan kala sheekeeyey aw wax yar baa idinkaga taabanayaa arrimaha cadaaladda waa ogahayay aad baa looga hadlay xitaa masaajidada waa looga hadlay marka arrimaha cadaaladdan wax yar caawa rabaa inaan ka taabto ee si fiican i dhegaysto xamar markii aan tegay anoo bil jooga anigoo bil jooga waxaa jiray dadka somaliland la yidhaahdo ama waqooyiga nooga yimaada oo xildhibaanada ah mas-uuliyiinta ah si ilgaaraan ku hayno si macnaha si gaara yaan u soo dhaweynay inay bacdama ay yihiin dad matalaya midnimada soomaaliyeed oo iyagoo dee waqooyi joogi kara iyo hargeysa soomaaliya xabadda nagula jira oo dadkoodiina ay deeriyeen oo yidhahdeen hadday dadkaas halkaas aadeen annaga nooma tirsana marka waa inaan il gaara iyo soo dhaweyn gaara siino marka xildhibaanadooda waxay ahaayeen aniga dad xafiiska ii fadhiya oo helbeyd ah waxay u baahan yihiin aanan lahayn su-aal marka nin waxaa jiray xildhibaan ahaa qabiil ma sheegaya laakiin oo reer burca ah xildhibaan caqli badan marka maalinku waa yimaadaa markuu rabona waay arkaa waa dadka soomaaliya joogana waxay aad u barteen dadka siday u iskaan garayaan waa ku akrinayaan laba daqiiqa bacdiba x-ray kaa dhex bixiyeen waxaa tahay waa yaqaanaan
waxaa jeceshay kuu sheegayaan marka se waxay rabaan kaaga helaan ilaa waa ku akhriyeen moogta ninkaan odayaa nin ay saaxiibo yihiin oo reer galbahaari ah yaa xafiiskii yimid markaasuu wuxuu yidhi isbuucii annagu marna xildhibaanada maalin baan arki jirnay aan arki jiray shacabka dadweynaha guud ahaana hal maalin yaan arki jirnay yaan arki jirnay marka ninkii reer galbahaari ah ninkii saaxiibkiisa ah hoos ugu yimid meeshii xafiiskii wuxuu yidhi niyow ninkaana u socdaa inaad arkaya gacantaana iga jaban oo hoteel muna meel maxaan ku rahaa algaabta hoteel ku taallay oo shabaab intay soo galay intaan imaan ka hor oo dad badan ku dilay xildhibaanaha yaa dhaawac iska soo gaaray marka gacanta qaybta hore waa naaf wuxuu yidhi ninkaa inaad arkaya ilaahay ii keenayo waxaan rabaa inuu gacanta ii kabo marka ninkii reer burcaa wuxuu yidhi niyow meeshaan aniga maalinba jooga xaaladda xaaladii hore way ka duwan tahay talaan ku siinayaa marka talaan ku siinaya waxay tahay ninka haddaa rabta inuu gacanta kuu kabo waxaad tiraahdaa niyow anigoo serjit ahaan jiray ciidamadii hore ahaa oo hoteelkaas ku jiro wixiba dhisayaan moogta oo hoteelkaas degan oo ciidamada soomaaliyeed ka qayb gala sugaya yaa shabaab saan ii galeen marka si soomaalinimo ah iyo si bini aadanima gacanta ha laygu kabo ee ha sheegan adiga meeshaad ka timid ninkii odaga ah xafiisku uu ii soo galay intii buu ii sheegay wuxuu yidhi niyow si bini aadanima ah oo soomaalinimo ah gacanta ha laygu kabo waxaan yidhi waa khayrsan tahay waa lagu kabaya gacantaada insha allah orod albaabka intuu iska sii bixiyo soo noqday markaas yidhi niyow dhegayso nin hoos fadhiya ii sheegay arrintan oo taladan isiiyey oo si fiican kuu yaqaana marka niyow nin waxaan ahay reer maxaan ku yidhaahdaa reer garbahari ah marka haddaan ku helaayo yidhi soomaalinimo cadaalad maxaa qabiil ugu wata muxuu qabiil ii yahay waa runtaa waan ku yidhi haddaan qabiil wax kugu taro ogow mar walba nin baa iga kaa dhow marka soomaalinimada markuu qofku xaq u leeyahay saas wax ugu helaa soomaalinimada marka cadaaladdana saasaan u ilaalinayn naxariista waa muhiim in ummadda loo naxariisto marka contracts in lala galo la yidhaahdo soomaaliya waxay ku sifowday waddanka adduunka ugu musuqmaasuqa badan adduunka shacabow annagu saddexdaas markaan samayno hal qof oo dowladda ka tirsan oo hal doolar xadi doona ma jiro hadduu xadana qayaamaan ka tuurinaa iyo meel daran ballan waxaan kaga qaadanaa 4 sano gudaheeda soomaaliya inay ka gasho international transparency organization la yidhaahdo number 1 4 sano gudaheeda waxaan ballan kaga qaadanaa inay soomaaliya sharafkeedii magaceedu soo noqdo idinka waxaan idinka rabnaa marka inaad canshuurta bixisaan canshuurta magaceeda waa bedel lahayn qaaraan yaanu bixi lahayn qaaraan qaran canshuurta xoogaa waxay leedahay wax la xoogaaya moogta inaanu nahno qaaraan qaran waxaa laidinka rabaa qaaraan qaran qaaraankaas qaran markii annagu waagaas markaan joognay aan forecasting ku samaynay waxaa noo soo baxday wax xaqiiqa ah haddii canshuurta ama qaaraankaas si fiican loo aruuriyo oo qof bini aadan oo dowladda u shaqeeya uusan waxba xadin in ay soo geli lahayd dowladda soomaaliya bishii $50 million oo dollar oo xaqiiqa ah gabadha caanaha gabadha gabadha shaaha gadda kan maxaan ku yidhaahdaa telecommunicationka haysta kulli marka laisku daro oo shacabka soomaaliyeed ee la shaqeynaya dowladdan daacadda ah oo aanan shilin xadinin oo lacagtii dib ugu soo celinaysa waxaan qiyaasnay $50 million oo dollar in bishii laga qaban karo qaaraankaas qaran $50 million oo dollar sanadkii ma taqaanaan waa $600 million oo budgetka soomaaliya ah oo $200 million canshuurtii ciidamadii iyo shaqaalihii ay si fiican uga dhargaan $400 million soomaaliya si kastaa loogu dhisi karaa waxa weeye dhaqaalaha lagu dhisi karaa xamartaad aragteen oo burburtay jubadii hoteelkii jubaa taqaanee sidee lagu soo celin karaa curubadii jidadkii biyihii caafimaadkii si kastaba aanu meeshaan u socday meeshaasay ahayd saacaddii meesheeda ku taagan tahay weli saacaddii inay dhaqaaqdaan loo baahan yahay
gabagaba marka hadalkay waxaan ku soo gabagabeynayaa elections soo socda 2016 qof walba Soomaaliya waajibaada ka saaran qof walba Soomaaliya waa inuu istaago xaqaadayna mar dambe dowlad timaada oo marka dambana cayda waa ina dowlad ay timaada gacantina ku sameysateen oo aad taqaanaan waxba laga bartay marka dowladii hore oo ama siyaasadii hore waxba laga bartay waxa laga bartay dadkii hore u soo maray siyaasadda oo waxa leeyay oo khaldaad badan galay in is dib u soo noqdo taas waa laga bartay ma aragtay madaxweyne dib u soo noqday ma jiro taas waa la bartay Soomaalidu hadday ku barato dib ku soo celinayso taas waa loogya waa hadda la bartay qof cusub in liya warniyo meeshaan aan kugu tijaabin taasna waa la bartay oo in iska ilaaliya loo baahan yahay meesha Soomaaliya xaalad xun iyo ku jirtaa meel wax lagu barbarta ma ah waxay u baahan tahay khibrad waxay u baahan tahay aqoon fara badan waxay u baahan tahay daacadnimo waxay u baahan tahay hufnaan iyo karti u baahan tahay iyo dad la tijaabiyey ee ma aha warniyo kaali adigu balmaanta meeshaan wad adigu isku haleen lahayd diyaarad qof aan pilot ahayn toban bilyan oo qof loogu haleenayaa qof aan khabiir lahayn ama aan aqoonteeda lahayn in la barto in qof cusub aan lagu tijaabin ee la kala doorto wixii la yaqaanay waxaan idinka codsanayaa marka walaalayaalow aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen aawa xafladan waa tiin Soomaali dhab ah oo aad ka naxaysaan dadkiina iyo dalkiina inaad garab nagu siisaan qaaraan qaran oo ummadda Soomaaliyeed aad taqaanaan oo meelba jooga aad gaarsiisaan oo aad tiraahdaan 2016 hadday dhaafto ogaada Soomaali xaaladdeeda waxun bay aadaysaa ogaada 2016 in loo istaago taasaan ka cusaday waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo Allah u naxariisto waan waa ilowey markii hore inaan ku daro Cabdinuur Sahal Allah u naxariisto magaalada degan ooday ahaa Allah jannadiisii naxariisteysii Allah siiyo waa mahadsantihiin habeen wanaagsan habeen wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu